kulantuwacan saxbayaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee laascaano qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah annagaajoognahalkana waxaannu ka joognaa ilayo kontroolkii lascaanod dhinaca galbeed waxaanu i sheegana wixiula balaadnaa ee soddonka sano jiray maalmo yar wa bilka yar iasaabak jiridalka annagaaskalewaudhiaadian shacabka iyo ciidamada xaqudirarka s c oo mar kale jab xoogan gaarsiiyey askartii somalilan saldhigga gooja caddaiyo talise kale oo muhiimo oo laga qabsaday somalilan muuse biixi oo quus ku dhow iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka laascaano ayaan saxbiyaal warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saxbiyaal warkeenan ku eegi doonaa balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran aynu ku bilaabnay shacabka iyo ciidamada xaqudirarka s c ayaa mar kale jab xooggan gaarsiiyey askartii somalilan xilli xaaladdu mar kale ay isbedelayso ciidamada xaqudirarka sc ayaa wadah duulaanka ay ugu hortegayaan weerar ka bacan ee ugu yimida beesha muusebiixi ee somalilan kuwaas oo hadda u muuqda in wajahayaan deganka, day, xaladda, ay wajahayaan maalmihii gabgabada ee kasiyaarimintooda guud ahaan sool sanaagio cayn dadka deegaanka ayaa saldhigyo horleh ka qabsaday in xaaladda muuse biixe isbedishana waxaa keentay jabka xooggan ee gaaray sida loo wiiqay awooddiisii gobolka sool somalilan waxay lumisay dhufiya sidii laasacaano goojacadde <goyant> oo xalad adag wajahaysa iyadoo markan ay u muuqato in guud ahaanba muuse biixi laga musaafurinayo isagiio ciidamadiisaba difaacyadii kaga jiraan gobolka sool kadib markii ciidamada kacdoonka shacabka ee s c ay ka, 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 ka saareen xeladii guurwadayaasha ee lascaano ayuu korneel mahad cambaansho galay difaacii ciidamada somalilan ee goojacade tani oo muujinaysa in dabada ay jeediyeen saraakiishii ciidamada somalilan dadka deegaanka waxbaddooda ay u dulqaadan waayeen hinac mansha <muchas> ayaa la sheegay in uu la baxsaday dhowr gaadiidka dagaalka halka xeradii uu ka baxay loogu tegay afar gaadiid oo kuwa qoryaha ku rakaban yihiin ah iyo labo tekhniko oo ah kuwii dowladdii hore siyaad barre ka haray oo ay heysteen beelaha sooldega sida uu horay u tabiyey ama aynu horey u sheegnayba ciidamada deegaanka iy amaamihii lasoo dhaafay ku hareeray snaamahad kadib markii lagu qanci waayey inuu soo wareejiyo hubka uu hayo isa markaasna banneeyo meesha iyadoo hadda loogu duulay arin xasaasi noqotay oo la xiriirtay in gabaad uu siiyo jabhadda s n m oo iyadoo xasuuq ku heysa <melhoresyalpie> shacabka deegaanka taas <tali> oo hadda keentay in isagiina la cirsado guryihii iyo sidoo kale <tali> saldhigii gacanta <tali> ku hayny la wareegaan dadka xaqudirarka bal hadda waxaaba gacanta lagu dhigi rabaa oo kaabiga lagu hayaa saldhigga ugu weynee hadda ay kusoo hareen ciidanka somaalilan ee goojacadde wararkii ugu dambeeyey waxaay sheegayaan in difaacida goojacade ee somalilan uu hadda qudhiisu wajahayo xaalad adag kadib markii ay dul degeen ciidamo badan oo aad u hubaysan oo ka tirsan kuwa kacdoonka ciidamada kacdoonka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ee helay gurmad ka e, e, yimid qaybaha kala duwan ee bulshada welina la sheegayo in ciidamo kale ay kusii qulqulayaan inkastoo ay somalilan ku dhawaaqday xabijoojiniin iskeed a haddana duqeymaha waa ay ku socdaan magaalada taasoo keentay in shacab badan ay ka qaxaan la sacaano ee xogaha la helayo ayaana sheegaya in uu soo wajahan yahay magaaladaasi dagaal culus oo labadii dhinaac ku dhex mari doonaa bannaanka magaalada maadaama la filayo in somalilan la ciribtiro oo laga saaro meelaha yar ay uga sugan yihiin gobolka sool haddana xogta waxa ay muujinaysaa inay doonayaan in ay somalilan qaado dagaalkii ugu dambeeyay oo ay ku doonayso inay gacanta uga dhigto saldhigyada iyo deegaanada kale muhiimka ah ee gacanteeda ka baxay labadii cisho ee ugu dambeysay saldhigga gojacadda iyo talise kale oo muhiima ayay somalilan rabtaa in dib ay u qabsato balse ma sahlanaa in muuse biixiya ciidankiisa ay mar kale dib ugu soo laabtaan deegaanka marka loo fiiriyo awoodda ciidan ee sii xoogaysanaysay ee dadka deegaanka iyo fariisimaha hor kale ee laga qabsaday ciidanka iyo in weli la helayo dad dhiiran oo dagaalka qayb ka noqonaya tani oo mar kale muujinaysa in muuse biixiyo ciidankiisa aysan helin awooddii ciidan ay ku tashanayeen iyo sidoo kale in hadda aysan dib ugu laaban karin deegaanadii ay ciidankaasi ka qabsadeen xaaladda ayaa hadda isbedelaysa waxayna u muuqataa in mar kale laascaano iyo guud ahaanba somalilan ay gacanta u galayso jabhadda xaqudirarka s c waxaana hadda u muuqataa in muuse biixi iyo sidoo kale ciidamadiisa deegaanka ee ku suganba ay kasoo wada carareen xilli ay diyaarinayaan s n m taatikadii qorshihii ugu dambeeyey oo ay rabaan in magaalada afr jiho ay ugu weeraraan sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen laascaano iyo guud ahaan somalilan ee xaqudirirka ayaa hadda u muuqata inay isbaddeshay oo dadka deegaanka ay si weyn ula wareegayaan fariisimo hor leh oo ay hore ugu sugnaayeen ciidamada muuse biixiciidamada muuse biixi ayaa hadd waxay wajahayaan jabkii ugu xooganaa abid muuse biixi ayaa qoys ku dhow iyadoo wararkuna ay sheegayaan inuu la yaaban yahay awoodda sii taraysa ee dadka deegaanka iyo in duulaankaasi lagu jibiyey ciidanka s n m oo iyagu duulaan xaqdarraha kusoo qaaday dadka deegaanka ee ku sugan la sacaano ciidamada somaliland ayaa isga guuray xalay inta badan agagii dagaalku ka socday kooiilaatankii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada lascaano agag ay isaga baxeen ciidamada somaliland waxaa ka mid ah gurya gobolka halkaasoo ay saaka ku abriseen dadka deegaanku dadka deegaanka ayaa sheegay in tallaabadan ay noqotay eemidee soo dejisa jabka muuse biixi iyo in ay gebi ahaan isaga cararaan xarunta gobolka sool ee magaalada lascaano sidoo kale xogta ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidamo gurmad ahaa uu ku wajahnaa laascaano dhexda ay u galeen dadka deegaanka e s c kuwaas oo la sheegay inay gubeen dhowr gawaari oo kuwa xamuulka iyo kuwa ciidamada qaada oo kusii wajahnaa dhanka iyo duleedka ee laascaano gaar ahaan saldhiggoo jacadde oo hadda ah firiisiinka keliya ay ku soo hareen ciidamada muuse biixi maadaama lagala wareegiyay saldhigyadii ugu waaweynaa tukaraqna laga soo saaray haddana laysuu kuusay gabiy ahaan ciidanka somalilan saldhigga la yirahdo goodjacdde gurmadkan ayaan la sheegay inuu ahaa mid isugu jiray raashiin iyo sidoo kale hub balse hadda uu muuqdo in gebiy ahaantooda la fashiliyey oo hadda goodoon in ay ku jiraan ciidamadii iyo saraakiishii muuse biixi ee ku sugnaa xaaladda magaalada lascaanna hadda ay u muuqato in mar kale ay faraha iskala baxayaan muuse biixi iyo ssna ay hadda iskula soo hari doonaan magaalada dulaedkeeda ciddii awood lehna ay u hari doonto xogo cusub ayaa haddi ka soo baxaya xaaladda ka taagan magaalada elaascaano ee gobolka sool waxaana muuse biixi quus iyo guldarweynu ka muujinayaa jabka xoogan ee kasoo gaaray dagaalka iyo sida loo dhansiiyey guuldarrada qalaalka ay leedahay iyo in maanta laga jarayo xasuuqii iyo gumaadkii hore ugu sameeyey shacabka laascaano wararkii ugu dambeeyeyna waxaay sheegayaan in dagaalka lascaano uu galay wejigii kala baxa ahaa iyo maalmihii gabagabada ee muuse biixi iyo keligii talisnimadiisa gobolkaasi dadka deegaankan ay ku abriisteen markan nabad nolol iyo sidoo kale inay iska dulqaadaan heeryada gumeysiga ee reeshe is xaq guud ahaan saaxiibayaal waanageyntaha wararkii ugu dambeeyey xaaladda lascaano tan iyo kulan dambe waxdi kaga tegeyna sidaas iyo nabadgelyo